السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمه بدن كلانتي وناسن كنا سو دواد برنامج كان لايف ترانسفير ابديت وان كسو قادنا شيكوين كارما حنت السوق يرب كجيران اي قودا بدس رسمي لو كلا بخي ام صحيحه دحين ادي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب بنو صار صاحب بدا جوجتنا وحير مقال كان نور لا غريا وانا كما سنتين سيده وانا كو دهن ولا فرغشين اصحاب قيمه بدن لايف ترانسفير ابديت ولي وحي وانا هي سي ار 7 تاني مركو حاله كو دواقين اسغا تغاي كوخد مانشستر يونايتد sidoo kale laakiin waxaan ka warmaanay dabcan shirkii jaraa'id uu qabtay ama dabcan wareysigu bixiyay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo uu dabcan kaga hadlay arrimo kala duwan. Laporta marka koowaad waxa laga weydiiyay xaalad dabcan Rafinha, wuxuu dhahay daawadayaasha kuma badaw ciyaarahan kooxda Barcelona baad goob ugu jirto heshiis aan la gaarnay. Sidoo kale wuxuu dhahay koox Leeds United waxa uu gudbin dalab, waxa rajaynayaa uu ka dhawaajiyo dalabkaasina akhbari doonaan. Sidoo kale wuxuu dhahay xiriirka dabcan naga dhexay anaga iyo Leeds United uu sii socon doonaa. Saadate Laporta wuxuu qirtay in kooxda Barcelona aysan ka qoysan qaabkii ku hilleed Rafinha maadaama ciyaarahan kooxdiisa uu la gaaray 5 sano contract ah. Laporta wuxuu leeyahay farsamahan waxa ka shaqeynaa sidan ku soo qaadan lahayn ayadoo la ogyahay kooxda Chelsea inay ka gudbiyeen Rafinha 60 milyan oo pound darab ah. Sidoo kale mas'uulkan wuxuu ka hadlay saaxiibada qiimaha badan ciyaartoyda kooxda Barcelona gacanta ku haysato Franck Yannick Kessié iyo Andreas Christensen oo si bilaash ku soo qaateen. Laporta wuxuu dhahay labadan ciyaartoy waa saxiixyo ku cusub kooxda Barcelona, waxaan soo bandhigi doonaa ayuu ka dhawaajiyay gaar ahaan Franck Yannick Kessié arbacada halka Christensen la soo bandhigi doono qamista. Labada xidigba wuxuu dhahay contract waa saxiixeen tijaabada caafimaad ee ka gudbay. Marka waa laba ciyaartoy Barcelona ka tirsan. Christensen si bilaash wuxuu kaga imaaday kooxda Chelsea halka Franck Yannick Kessié asagana si bilaash ama free uu kaga imaaday kooxda AC Milan. Dhinaca kale madaxweyne Laporta wuxuu ka hadlay xaaladda Usman Dembele, wuxuu dhahay qof kasta oo kooxda ku sugan ama imaanaya waa inuu akhbaraa xaaladda dhaqaale ee naadiga ku sugan tahay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan la joogi karaa oo kaliya qofkii marxaladaas fahmi karo. Hadda wuxuu dhahay ma jirto xilin xadidi kara waqti ahaan, laakiin waxaan rajaynayaa inuu ka dhawaajiyo wax walba inuu xalin doono. Sidaas ayuu u sheegay shabakada caankeysa Dina Koob oo wareysisay, laakiin waxaa soo koobay Fabrizio Romano, taasoo laga fahmi karo marka Dembele in la xujeeyay. Wuxuu kaloo laakiin big news ka weyn ka hadlay Laporta arrinka Franck De Jong sidii la filayay si kaga duwan ayuu kaga hadlay. Wuxuu dhahay daawadayaasha madaxa waxaa jiraan kooxo kala duwan oo doonayaan De Jong, Manchester United kaliya ma ahan, laakiin wuxuu dhahay anaga yoolkeena ama hadafkeena ma aha inaan iibino ciyaarahankeena muhiimka ah, sababtoo ah wuxuu dhahay De Jong wuxuu doonayaa kooxda inuu sii joogo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan waxaa rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay De Jong in arrimaha yar ee farsamaha dhanka mushaaraadkuna la xalin doono kadibna kooxda uu sii joogi doono. Saa darteed marka Laporta wuxuu qirtay in De Jong kooxda Barcelona u baahantay ceshaniiso ciyaarahankana kooxda uu rabo wax yar farsamahan ay ka dhimantay mushaaraadka ciyaarahankan, in hanaan ahaan uu waafajiyo qaabka haatan kooxda wax looga qaatay mushaar maadaama dhaqaale xumo ee kooxda ku jirto. Tanina dabcan waxay ku tahay dhibaato xoogan kooxda Manchester United marba haddii madaxweynihii Barcelona uu sheegay in De Jong naadiga uu sii joogayo. Dhinaca kale Laporta waxaa laga weydiiyey saxiixyada kooxda Barcelona baad goob ugu jirta sida gaar ahaan Julio Scondo kale, wuxuu dhahay arrimahaas waxaa weydiin kartiin agaasimaheena Matthew Alamni, laakiin wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan waxaan ku jirnaa shaqo wanaagsan oo ku aadan inaan gacanta ku soo dhigno daafac heer sare ah. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa macquul ah inay weydiisiin Khalidou Koulibaly, laakiin wuxuu dhahay anaga kama hadalna ciyaartoyda anaga tirsaneen, waxaan qabnaa ayuu ka dhawaajiyay faa'iido ku aadan in kooxdu imaan doono ciyaarahankii u baahan oo tayo wanaagsan. Meeshaasna waxaa laga fahmi karaa warkan sida u dhigay in kooxda Barcelona daafac muhiim ah soo wadata, laakiin si toos ma soo carbaabin daafac ay keenayaan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha Lewandowski, wuxuu dhahay Lewandowski waa ciyaarahan ka tirsan FC Bayern Munchen. Sidoo kale waxaan doonayaa inuu ka dhawaajiyo arrimahan inaanan ka hadlin oo aan ka gaabsado, sababtu wuxuu dhahay xaaladdan waxay ku fiican tahay si deganaan in looga hadlo. Waxaan ku faraxsan inuu ka dhawaajiyo Lewandowski in uu doortay ku biiritaanka Barcelona. Saa darteed waa inuu maad celiyaa ka dhawaajiyo ciyaarahan rabo inuu nagu soo biro asiga inuu yahay, balse wuxuu qirtay ninka lagu magacaabo Laporta farsamaha inay adag tahay kooxda FC Bayern Munchen in laga soo qaado weeraryahankan Polishka ah, inkastoo dabcan mahad celin u jeediyay Lewandowski maadaama uu doortay kooxdiisa Barcelona. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan aragtidiina ka dhiibta madaxweyne Laporta iyo dabcan waxyaabaha xasaasiga uu ka hadlay kuwaas oo u baahan dhammaanta inaan wax ka ogaano maadaama Julaay la soo gudagalay Barcelona qorshayaasheeda, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay naadiga dabcan ciyaartoyda qaarkood ma ka tagi karaan mise way joogayaan. Halkaas markay sheekada marayso, Fabrizio Romano wuxuu helay warbixin update oo ku aadan in Usman Dembele kooxda uu sii joogayo. Weliba hadalkan wuxuu kasoo xigtay Laporta xafiiskiisa. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahay dhammaan labada dhinac raali waxay ku yihiin heshiis in la wada gaaro. Saa darteed wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan heshiiskan wuxuu noqon doonaa waa sida Fabrizio Romano uu leeyahay 2 sano contract in la siiyo Dembele. Ciyaarahankan wuxuu sii joogi doonaa Barcelona ilaa Juun 2024 wada xaajoodka meel wanaagsan ayuu marayaa. Wax kasta 100% lagu heshiin, laakiin Romano wuxuu leeyahay
الشافي ايا دبع مامور كبارشلونة كو عدا ديناي ان دمبيل لكوحدة اي سنلو من لابدا سنة كونتراكت لسي مركا فاكتر كو قوين اي دمبيل لكوحدة بارشلونة كو علناي ومعني شافي ina kala aan ku laabana xaaladda CR7 maxaa ka soo kordhay saddex waxyaabood ayu ka noqday situationka maxaaladda ku sugan yahay ninka lagu magacaabo CR7 journalist aan ka Fabrizio Romano qodobka koowaad waxay tahay daawadayaash qiimaha badan macani ka lagu magacaabo Ten Hag Ronaldo waxa ka dhaxay wanaag laakiin Ronaldo wuxuu dalbanaya kooxd inuu isaga tago sababta daawadayaash qiimaha badan wuxuu leeyahay saxiixid aan ku qanci lahayn naadiga lama keenin marka Ronaldo shakhsi ahaan Ten Hag wuu dhacsan yahay laakiin wuxuu san dhacsanayn kooxda waxa ka socdo maadaama aan la sameyn big signing ama saxiix waaweyn oo adag uu ku qanci karo qodobka labaad waxay tahay saaxiibada qiimaha xaaladda Ronaldo ka taagan ninkan waxay kooxdiisa Man United ku adkaysatay inuusan iib ahayn sababtoo United waxay doonayaan inay ciyaarankan sii ciyaaraan qodobka saddexaad Romano uu soo qaatana waxay tahay wakiilkiisa Jorge Mendes oo kooxa badan kulan la qaatay laakiin Paris Saint-Germain kooxaas qayb kama ahan oo Paris qorsha uguma jirsi CR7 inay soo qaataan sheekada halkaas markii ay maray shabakada goal.com ayagana waxay ka hadleen arrimo kale oo dheeraad ku aadan xaaladda Ronaldo bilmathalo kale waxay dhahayaan sababta United Ronaldo kaga tagaa waxay tahay in ninkan uu rabo ciyaaristii UEFA Champions League iyo dabcan la joogitaanka koox ku guuleysa karta koobab saa darteed project-iga Old Trafford aad iyo aad CR7 kaga shakisan yahay laakiin waxay leeyihiin shabakada goal.com mowqifka Manchester United uu cad yahay ninkan ma fasaxi karaan sababta United waxay rabeen inay gacanta ku soo dhigaan Darwin Nunes hadii markaas ay gacanta ku soo dhigi lahayn way fasaxi lahayn CR7 balse Nunes wuxuu doortay kooxda Liverpool sidaan ka warqabno saa darteed waxay leeyihiin waqtiga cariiri ah suurtagalna aysan ahaata inay helaan bedel weeraryahan Woodward Ronaldo ay kaga maarmi karaan waxay ku dagaalami doonaan maamulka Manchester United in odaga aan la fasixin balse saddexibada qiimaha badan journalist lagu magacaabo James Robson asigana wuxuu leeyahay inkastoo Manchester United aysan awoodin inay lumis Ronaldo haddana ciyaarihan weyn oo si cad ku dhahay ma kula joogaayo shaqada wadinta kuma qanacsani waxay ka dhigantaa le Manchester waxay ku noqon doontaa ceeb inay CR7 ciishtaan waa inay madaxa dhulka ciishtaan sidoo kalena isku dayaan inay ninkan iska fasaxaan sidoo kalena suuq ay ka baadi gooban weeraryahan ee dabcan Ronaldo kaga maarmi karaan waana arrinku ku macquulsan waana aniga xitaa qabo haddii ciyaarahan uu ku dhaho dabcan kuma joogaayo projectiga wadi dabcan kuma qanacsani waxay kugu tahay ceeb inaad sii ceshtay qof aanaba ku qanacsaneyn ama aana ku kalsooneyn projectigaaga haddaba aragtidiina ka dhiibta sheekooyinka CR7 ka soo kororay iyo sidoo kale dabcan xaaladaha laga noqday intaasna kaga gudbeynaa daawadayaasha qiimaha badan weeraryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez waxaan ognahay kooxda Man City maron inay iibsadeen bishii Janaayo ninkan dabcan amaahow kaga maqnaa 6 bilood ugu horreysa kooxda River Plate la joogay hadda uu soo laabana waxaa dabcan la xaqiijiyay inuu soo laabo 8 bishan July waxay ka dhigantay qadar 5 maalmood kadib ayuu iman doonaa xeerada dabcan Itixaad sida haatan Fabrizio Romano ka soo xigtay Manchester City sidoo kale tan xaaladaha City ka jira waxaa qayb ka ah Chelsea waxay kala heshiiyeen arrimaha Sterling waxay rajaynayaan prosesska heshiiskan in la dhameystiro sidoo kale tan Guardiola waxaa ka go'an Alvarez oo Argentinas in projectigiis qayb uu ka ahaado xilli ciyaareedkan ugu soo foole wax amaah lagu fasaxay wiilkan ma jirto sidoo kale sheekooyinka dheeraadka Man City ku cusubna waxaa qayb ka ah naadiga wadaxaajood waxay kula jiraan Riyad Mahrez oo contract cusub la siin doona si Algeriyaanka kooxda u sii joogo maadaama Mahrez qandaraaskiisa 12 bilood qura ka harsantahay ciwaanada kala soo qaadan karna kooban waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan Arturo Vidal waxaa la hadal inuu ku biiraa dhankaasi kooxda Boca Juniors laakiin hadda waxaa ka dulqaadaysa naadiga Flamengo oo gudaha Brazil ka dhisan waxayna siinaysaa 18 bilood contract ah Vidalna wuxuu ka dulqaadaa culayska kooxda Inter Milan sidoo kalena saaxiibkiisa Zelianka Alexis Sanchez igana waxaa la sheegay inuu Inter isaga tagaa labadan xidig bixii ku jira liiska ciyaartoyda kooxda Inter Milan fasaxayso si ay dabcan culayskaga dulqaadaan saaxiibada qiimaha badan ciwaanada ugu waaweyn ee haatan dabcan la soo daabacay waxaa qayb ka ah Juventus ee lagu wadaa inay soo bandhigto Paul Pogba iyo Angel Di Maria saxiixid ee la gaartay laga bilaabo maalintii dabcan Isniinta ah oo reer galbeedku kaga bilaabanayo toddobaadka cusub sidoo kale tan labadan xidig waxaa doortay macallin Max Allegri waxaana Juventus ku soo qaadatay si bilaash ah Pogba waxaa ka dhacay qandaraaskii Man United Di Maria asigana waa lamid contract-kii Paris uu kula jiray ayaa ka dhamaaday sidaa darteed kooxda Juventus labada saxiixid waaweyn oo in muddo laga sugaa seeraadina ku qabsan ciwaan ahaan waxaa lagu wadaa 4 saac ugu soo foole inay daaha ka rogto sida Fabrizio Romano iyo Gianluca Di Marzio ay soo daabaceen sidoo kale sheekooyin kale kooban suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah shabakada Sport ee daabaceysa in Barcelona iyo Chelsea ay ka yeesheen arrimaha dabcan ninka lagu magacaabo Marcos Alonso waxaa lagu wadaa inuu imaado garoon Camp Nou ciyaarahan daawadayaash ama toddobaadkan ugu soo foolay galbeedkaga bilaabna Isniinta ayaa lagu wadaa labadan kooxood 100% wax kasta inay ka heshiiyaan ciyaarahan Spanishkan hore ula galay heshiiska shaqsiga waa Marcos Alonso kooxda Barcelona oo 3 sano contract ayuu ka heli doonaa qandaraaska jersey kula jiraan waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura dhinaca kale Inter Milan waxay go'aan ku gaartay daafaca Holandeska Steven De Vrij inay iska fasaxaan maadaama ciyaarahan qandaraaska iska harsantay 12 bilood oo qura ma doonayaan Inter si bilaash inay ku lumiyaan sida haatan Kalshi Mercato ee daabaca
dhaceyso qaar ka mid ah kooxaha Premier League ayaa baadi goob ugu jiraan Stephen De Vrij oo ay qayb ka tahay kooxda Arsenal saadirtay marka De Vrij iyo Inter Milan way kala tagayaan ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan kana waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona ayaa u sheegay Memphis Depay inuu bixi karo kooxna uu raasado inta ka harsan suuqan wuxuu ku egyahay ilaa ay dabcan 1 September weeraryahanka holandeeskana kooxda Barcelona waxay dul dhigeen 28 milyan oo euro waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka midkii ka horeeyay si bilaash inay kaga soo qaateen Olympic Lyonnais qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura saadirtay marka Depay waa inuu baadi goob u galaa kooxdii iibsan lahayd oo lacagahaas bixin lahayd walow Arsenal xitaa ay ka mid tahay kooxaha qarqaala u jira iyo sidoo kale kooxdiisii hore Olympic Lyonnais kama marna ciyaareenka xiisa gaarna u qabaan ugu dahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaas ayaan ku soo idleynaynaa fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar waa ku mahadsantiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.